بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. مانتا وحي هد مالين محوها عن وزيقة وزيقة بارلمان فدرال الصوماليا المستر كحير كدور شوين كقرنك نحير كدور الشرعي دور شوين كقرنك وحي للحاين قولن مهمة وقدون كبارلمان إلا بدا أقل ay la lahaayeen kaas oo ah in gudoonka baarlamaanka uu ka dhageysto gudiga warbixin halka ay u maraayaan wixii uu qabsomay waxaan warbixin ka seenay gudoonka laga soo bilaabo markii la magacaabay oo shaqada loo diray iyo maanta shaqooyinka aan soo qabanay meesha ay wax noo maraayaan markay noqoto diyaarinta xeerarka dhameystirka sharciga doorashooyinka qaranka la tashiidii aan sameynay iyo muxuu ahaa shaqooyinkii badnaa aan qabanay draftkii ugu dambeeyey oo muxuu ahaa hadda aan rabno inaan soo gebagabayno runtii wuxuu ahaa shir aad iyo aad muhiim u ah gudoonkana muxuu ahaa waxaan kala qaadanay waajibaad waxa ay qorsheynayaan in muxuu ahaa baarlamaankii sidii uu ku furmi lahay oo ku kulmi lahay ayay qorsheynayaan si warbixinta guddiga uu soo diyaariyey iyo xeerarkii uu soo diyaariyey uu u keeno oo baarlamaankana ay ugu suuragasho inay muxuu ahaa ka doodaan oy meel mariyaan waqtigii loo qabtay maxaa yeelay 7-20-ka bishan aan ku jirno waxaa la filayaa laguna ballamay in muxuu ahaa guddiga doorashooyinka madax bannaan ay baarlamaanka hor yimaadaan oo muxuu ahaa warbixin keenaan marka waxaa ku xiran shaqada guddigeenna guddiga wadajirka baarlamaanka waxaa ku xirnaa warbixinta guddigaas ay keenayaan iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin oo lagama maarmaanka u ah in muxuu ahaa sharciga doorashooyinka uu dhaqan galo oo doorashadii waqtigeeda ku qabsoonto lagama maarmaan u ah oo la rabo baarlamaanka inuu ansixiyo xeerarkaas oo runtii ah xeerar ka farcamay ama uu tilmaan ka bixiyey sharciga doorashooyinka qaranka ee baarlamaanka uu meel mariyey marka guddiga runtii aad buu u shaqeeyey fasax ma uusan gelin muddooyinkii oo muxuu ah baarlamaanku fasax ku maqnaa waa shaqaynaynay saameyn buu nagu yeeshay muxuu ahaa cudurka coronavirus oo runtii ay suuroobi weysay in muxuu ahaa dadkii badnaay oon la tashiga la samayn lahayn meel isugu keenno taasoo keentay inaan la tashiidaas hakinno oon u bedelno dhanka aaladda internetka iyo inaan ku xiriirno muxuu ahaa zoom conferencing ama muxuu ahaa muuqaal aragga in lagu wada hadlo oo dadkii taladooda aan laga maarmin marka meelo yaryar oo talooyin yar noo dhimin yihiin waa jiraan guddiga waxaan la wadaagnay gudoonka hase yeeshee 7-20-ka ka hor insha allahu tacaala guddiga baarlamaanka wadajirka xeerarkii loo diray waa ka diyaar ilaah hadduu yidhaahdo wixii qabiyatara oo dhammaystira iyo sharciyaqaanada oo muxuu ahaa draftkooda fiirinaya oo soo gebagebo maraayo guddigana uu ansixin doono ilaah hadduu yidhaahdo si loo soo gudbiyo markay ka soo dhammaato ka hor 7-20-ka waa soo gudbinaynaa waana meel fiican bay maraysaa maxaa yeelay baarlamaanka gudoonkiisa iyo muxuu ahaa guddiga la xil saaray iyo mudanayaasha baarlamaanka oo dhanba waxaa ka go'an in muxuu ahaa laga dhabeeyo ballanqaadka muxuu ahaa sharciga ay ansixiyeen uu ballanqaadayo iyo dastuurka oo ah in doorashada ay ku dhacdo waqtigii loogu talagalay muxuu ahaa ilaahay idinkiis aan baarlamaanka qaadin muxuu ahaa mas-uuliyadda dib u dhac ama muxuu ahaa wax lamid a marka arrintaas uu ku saabsanaa iswaraysiga gudoonkii annagu marka aad iyo aad baan runtii gudoonka ugu mahadinaynaa waqtiga muxuu ahaa ay geliyeen iyo muxuu ahaa safarka dheeraay oo gudoomiyaha baarlamaanka golaha shacabka mudane maxamed mursal iyo gudoomiyaha baarlamaanka aqalka sare mudane cabdixaashi ay safar dheer turki ka imaadeen iyadoo waqtigaas lagu jiro oo la kala xanaban yahay diyaarad khaasa intay soo qaateen shaqada dhammaystirkeeda darteed inay u yimaadaan runtii waa ugu mahadinaynaa marka ilaahay idinkiis waxaan ugu bashaaraynayaa ummadda soomaaliyeed in baarlamaanka ay ka soo dhammaan doonto ilaahay hadduu yidhaahdo ayna hoosha
muxuu ahaa u gudbi doonto dhanka fulinta iyo guddiga doorashada ee madax bannaan iyo hay-adaha ku shaqala ilaahay adu yidhaahdo waa mahadsantihin.